waxaa si habsami leh garoonka ciyaaraha Engineer Yiriso Stadium uga socda tartanka astaan qaran kaasoo amid ay ka soo qayb galayaan kooxaha ugu waaweyn dalka iyo sidoo kale kooxaha matalaya ciyaartoyda qurbajoogta Soomaaliyeed kulamadii ugu dambeeyay ee tartankan la ciyaaray ayaana dhaxmaray kooxaha kala Somali Stars oo gool iyo eber kaga badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Horseed iyo sidoo kale kooxda Muqdisho City oo hal gool iyo eber kaga badisay dhigeeda kooxda Somali United mas'uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha ayaa sheegay in tartanku si habsami leh u furmay isla markaana xilligan uu si wanaagsan u soconayo tartanka astaan qaran waana markii sanadkii 3aad waaye ay imaanayaan dhalinyarada qorbojoogta ah sidoo kale Luqmaan Cusmaan oo ah xiddigii goolka ka dhaliyay kooxda Horseed iyo macallinka kooxda iyo ciyaartoy kale oo qorbojoog ah ayaa waxa ay muujiyeen sida ugu faraxsan yihiin inay ku soo laabtaan dalkooda oo nabdoon isla markaana ay ku ciyaaraan maanta waa ciyaareen game koowaad kaatiin fiican oo baxnin laakiin qof oo keeperka oo ku burowey ma jiraan soo hal mar isku fiiriyay keeperku soo baxay marmar kasta soo hal mar ku burowey alxamdulillaah uu galay إن شاء الله ورجينا لكن كوحة أنا ما حكجرو عيارتوي في عنو قول بيل كران لكن أنا وقصو قلا إن شاء الله الحمد لله هذا واحد ريس سيفتي إشي وجرا لكن بخلكي بخل مر هورك في عنتها هذا ماشا ماشا والا دي الحمد لله نبضى جرت ماشا هاوينك والا سعوكرا لكن الحمد لله دول كانوا واي سو الحمد لله واي ماضي لنا عكلا وزير كوحيان كان لنيرد إعيارها أي وحا وشيقي إن وزارد إعيارها إيسان قبن هوليه kaga aadanaa dhalinyarada isagoo sidoo kale sheegay in wasiir Khadiijo hor istaagtay in la hormariyo wasaaradda sida uu hadalka u dhigay wasaaradda sportiga runtii mandate-keedu ama qorsheedu uu yahay horumarinta sportiga runtii isla markaasna hoosimaadaan xiriirada sportiga runtii waxaan aaminsanahay qorsheen loogu idmay inna loogu talagalay ee dawladdu ino idmatay ahayd inaan horumarinta sportiga ka shaqeyno isla markaasna horumarinta dhalinyarada aan ka shaqeyno agaasimiyaasha waaxyaha iyo wasaaradda inteeda badan diyaar ay u tahay laakiin cilad jirta awgeed wasiirka wasaaradda ugu sarreeya ayaa runtii muddo 3 sano ah runtii aan aaminsanahay inaysan wax horumar aysan ka sameyn arrimaha sportiga taas dhibaatada ugu weyn ee horumarka sportiga uu la horumari waayay tahay horumarka hadda la gaaray waxaa si gaar ah u leh umudnaanteeda iska leh xiriirada sportiga iska leh annaga wax contribution ah oo aan ka geysanay ma jirin qeyr allah siiyo wasaaraha xukuumadda ayaa runtii dhowr jeer arrintaas horumariyay asagoo runtii dhagax dhigay garoonka baydhabo isla markaasna gaalkacyo dhagax dhigay isla markaasna hadda garoonka tulada ciyaaraha aad u jeedaan horumarka ka muuqdo oo maanta dib u soo kabanayso xukuumadda ayaa qayb ka ah ra'iisul wasaaraha ayaa sameeyay wasaaraddii la rabay inay horumarinta sportiga wasiirka ugu horreeyay waxay gacan qabatay agaasimiyaashii iyo aniga wasiir kuxeenka ah waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka sameyno sportiga aan ka sameyno taasoo ah mid aan la aqbali karin wasaaradda sportigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqeysa waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta sportiga in laga shaqeeyo waxaa la diiday sportiga in la horumariyo kharashaadkii loogu talagalay sportiga in lagu horumariyo muddo 3 sano ah miisaaniyad ugu afraad hadda baarlamaanka la geynaya $1 looguma talagalin sportiga qaranka xulka qaranka markuu baxayo xataa tikirada xataa wasaaraddu ma awoodin inay bixiso Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad Shabeelle TV Muqdisho